عصر خاي هرزاي أدو فهر يا هرزاي هد ييد عدي هرزاي هد باعل أي هرزاي أهمال السارع هرزاي هاي سديسة هرزاي لهو قامل أيام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتوا عن أوانك سندجستيال ميل كاستا وأدنى المغلسان كسود وادا مركلي برنامج كي أمورها أفريكا. قدبده كل دوان إنجي استيال برامجك أمورها أفريكا أتكون مغري دوانتان وحا كمي ذات دوباتك مدحوينها ودنكو كونفور أفريكا أيا كبد بادي حيل كقاديس للدون يهي إن لغو سمييو مرايكنكا أيا تاجيري يهي إن أفريكا أيو حبين أي كوي لطو قولها أمانكا يسيدو كليه دلالك جي لباتن ميدد مهاجرين أه أيا لغيح لايه رولك سحرها أه إي دلك جاد إي قاردني أفريكا qodobadaas iyo kuwa kale ayaa degaysiyaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuraha Afrika. Ayni soo qaadanay degaysiyaal qodobka aynu ku bilaabayno barnaamijka Amuraha Afrika. Meedad muhaajiriin ah ayaa laga helay dhulka saxaraha ah ee dalka Chad ee qaaradda Afrika. هاي أدها قابل سن أرمها مهاجرين تأي قرمة مذوبي إي لوسو قابيو أي أو إم أي شاكتي إن أي آد أغان أحده ميددك تدبي إي لباتن قوف أو لغه لي سحرها ودنك جاد قياستي تدبي إي طبان بلود كهر أي لشاكه إن مهاجرين تني أي كسو أمببحيد بغالة ده مي زوره إي برتمها ودنك جاد وحانا أي سارنايين غاري كو حمولكا هاي أدى أي أو إم وحا أيو مالين إيسا إن مهاجرين تو أي كرد حلومين سحرها كدبنا بابور كودي أو جباي إسلام ركاسينا حراد أي أدنتين أي أو إم أي سيدو أو كلاشيكتي إن مهاجرين تو أي كجرين أفر عرور تن إيا سندكي لبادي يكون إيا أفر إيا طبانكي وحا لديوان قليي إن أي سحرها أي كردنتين شان كون إيا الليح بقول أو قف تراداسي أو أي كميدي هي نها دادا كالي أو مقان هاي أد وحي آمين سنت هاي إن ترادو إن تاسي أي كبادان كرتو وهاقاق ديجيستيال قدوب كاسيه كورربيي داد كاسي مهاجرين تا أه إيه ميداد كود لغي هلاي سحرها ودنك جاد أي إن تاسي ديجيستيال أي نكودا في دونا dowladda Mareykanka ayaa taageeraysa in Afrika ay xubin ay ku yeelato golaha amniga ee qaramada midoobay iyo dalalka loo yaqaan G20 ee dunida. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay taageerayso in Afrika ay xubin joogto ah ay ku yeelato golaha amniga ee qaramada midoobay iyo ururka dalalka G20. Taageerada ayaa waxaa ku dhawaaqday danjiraha Mareykanka ee qaramada midoobay Linda Thomas Greenfield oo wareysi siisay idaacadda Mareykanka ee VOA. Wareysigaasi ayaa ay kaga hadashay arrimo badan oo ku saabsan Afrika. Xilli Washington waa Mareykanka ee uu ka socdo shir madaxeedka hoggaamiyasha Afrika iyo Mareykanka. Danjire Linda Thomas Greenfield ayaa ugu horeyn la weydiiyay suurta galimada ah in ururka midowga Afrika oo kursi joogta ah uu ku yeesho dalalka G20 iyo golaha qaramada midoobay iyo waxa looga baahan yahay in arintaasi ay dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay sheegtay in qaarada Afrika ay leedahay 4.5 dal iyo in ka badan 1 bilyan oo qof aan xustay in loo baahan yahay in codadkan lagu daro hay'adaha muhiimka. Waxay xustay Linda in madaxweynaha waddanka Mareykanku uu cadeeyay in golaha amaanku u baahan yahay in uu noqdo mid matalaad badan loona baahan yahay in uu noqdo mid loo dhan yahay.
waxaa si cad u sheegay in uu taageersan yahay in golaha amaanka uu yeesho xubin joogto ah oo afrikaana waxaana uu taageersan yahay xubnaha dheerada ka ah ee la doortay ee golaha amaanka waxa uu sidoo kale uu taageersan yahay in midowga afrika uu ka mid noqdo G20 sida ay sheegtay danjire linda thomas danjire linda thomas ayaa dhinaca kale beenisay in ay caabisay gelin iyo handadaad uu mareykanku adeegsanayo in uu dalalka afrika uu ku qasbaho in ay cambaareeyaan ruushka oo duulaan ku qaaday waddanka ukraine waxay sheegtay in aanu mareykanku isticmaaleyn awood sheegasho ruushka ayaana ku eedeeyay mareykanka in uu u hanjabayo dalalka waxay xustay danjiraha mareykanka ee qaramada midoobay in aanay waligeed isticmaalin khasbid mareykankuna waligii aanu isticmaalin waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay qiyamka taageerada axdiga qaramada midoobay qiimaha taageerada dimuqraadiyadda qiimaha taageerada dal oo ah ukraine dalkaas oo uu soo weeraray daris weyn kuwaasina waa qiyam aanu isleenahay waa muhiimad waddan walba lacag kuma siino wadamada si ay ugu codeeyaan cambaareynta ruushka mana u hanjabayno dalalka go'aansadaha inaysan codeynin waxaan sehe codsanaynaa qiyamkooda waxaanu codsanaynaa sax iyo khalad ayay tiri Linda Thomas danjiraha Mareykanka ee qaramada midoobay danjire Thomas Grenfell ayaa sida oo kale ka hadashay suurtagalnimada ah in madaxweyne Biden uu booqasho ku tago qaarada Afrika iyo waxay booqashadaasi ay ku guuleysan lahayd waxana ay sheegtay in ay taasi dib u xaqiijin lahayd sida Mareykanka ay uga go'an tahay qaarada Afrika iyo shacabka Afrika waxa intaasi ku dartay in ay qayb ka ahayd wufoodii madaxweyne Obama iyo madaxweyne Bush ee booqday Afrika isla markaana markasta oo madaxweyne Mareykan ahi uu booqdo Afrika ay soo aragtay dareenka dadka ee ah sida ay ugu faraxsan yihiin dalkooda in uu yimid madaxweyne Mareykan ahi danjire Linda ayaa sheegtay in arinta booqashadu fursad u noqon doonto dalalka Afrika haddii madaxweynuhu go'aansado in uu booqdo qaarada Afrika inay runtii arki doonaan ballanqaadyada ku wajahan qaarada Afrika ee Mareykanka dhinaca kale danjiraha dalka Mareykanka u fadhida qaramada midoobay ayaa ka hadashay codeynta qaramada midoobay ee ka dhanka ah Iran iyo haddii Mareykanku ahaysto taageero ku filan oo lagu meel mariyo si Tehran looga saaro xubinimada guddiga qaramada midoobay ee haweenka Iran ayaa muddo ka badan 3 bilood waxa ka socda dibad baxayo ka dhan ah dawladda oo ka dhashay dilka Mahsa Amini oo ahayd gabadh loo xiray in ay diiday xidhashada xijaabka kadibna ku geeriyootay gacanta booliska Iran waxaa dhageystayaal warbixintaasina waxay ka warramaysay danjiraha dalka Mareykanka u fadhida qaramada midoobay oo sheegtay in dalkeeda Mareykanku uu taageerayo in ay Afrika ay xubin ay ku yeelato golaha amaanka iyo dalalka loo yaqaan G20 walina khiyaarta wada hanaga dhageysanaysa waxaad nagala socotaan barnaamijka amuraha Afrika qodobada kale barnaamijka ayaynu soo qaadanaynaa madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika ayaa ka badbaaday xilka qaadis la doorayay in lagu sameeyo Baarlamaanka waddanka Koonfur Afrika ayaa maalintii 3-dii diiday dacwada xilka qaadista ah ee ka dhanka ah madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa sida uu shaaciyay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaas xubnaha baarlamaanka ayaa u codeeyay in ay diidan warbixin ay soo saareen guddi khubra ah oo helay cadeymo hordhac ah oo muujinaya in Ramaphosa laga yaabo in uu ku kacay anshax xumo la xidhiidha lacag lagu qariyay beertiisa fadhiixadan oo markii hore ay warbaahintu baahisay ayaa Ramaphosa beeniyay in uu wax qalad ah uu sameeyay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ka hor yimi warbixinta maxkamadda balse qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku baaqay in uu iscasilo waxa wali xiyaarta wada naga dhageysanaysa waxa toos noogala socotaan barnaamijka amuraha Afrika oo ka imanaya studiyaha koobaad ee Radio Hargeysa qodobada kale barnaamijka hadalhayn iyo dhaleecayn ayaa waxay ka dhalatay shaqada gabadha uu dhalay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto fadhiixadaasi aad dhageystayaal maxay tahay dadka isticmaala baraha bulshada ee u dhashay dalka Kenya ayaa aaminaya jiritaan xafiiska gabadh uu dhalay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo iyadu ka hawlgasha
muqaal ay si weyn loogu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu arkayay inanta uu dhalay madaxweynaha dalkaasi ee lagu magacaabo Charlin Ruto oo ka hadlaysa shir lagu qabtay dalka Tanzania iyada oo soo bandhigtay in uu jiro xafiis loo asteeyay gabadha madaxweynaha waa iyada ee markii ay intaasii ay sheegtay in ay xafiis loo asteeyay ay ku shaqeyso ayaa dadkii goobta ku sugnaa waxa ay bilaabeen in ay ku qoslaan hadalka ka soo yeeray Charlin maxaa lagu qoslayaa ayaa ay ku jawaabtay sharciga dalka Kenya ayaan lagu xuseen xafiis u gaar ah inanta uu dhalay madaxweynuhu taasi oo keentay in ay dhaleeceyn iyo hadal hayni ay ka dhalato xafiiska cusub oo ay shaacisay gabadha uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto ee lagu magacaabo Charlin dhegeystayaal barnaamijkii amuraha Afrika ayaa intaas aan ku joojinayaa tan iyo kulan dambe intayna ku kulbayno barnaamijka kan oo kala waa soo saarista barnaamijka tabinta iyo farsamadaba anigu waa Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idin ku dhaafiya tan iyo todobaadka dambe inta aan ku kulmayno barnaamijkii kan la mid ah sidaas iyo nabad gelyo Hey Africa, huru doy, adaw kuhiriye huru doy, had yoyad adi huru doy, had ba'un aye huru doy. Ahamal sara huru doy, hayin sidisa huru doy, dahoga aminaya.